Shadu, Uriya Santo, Rechere Liba, Rabina Akbarayin, Watane Runtini. Idan ahayen, hadday chabhada ahayen, hadday shabiga ahayen, munasibadan aaw halka aynu u fadhino u geeriyooday oo u dhaawacmay uu istaagaya in Ilaahay jannada uu ka waraabiyo istaaga kulligin rag iyo haween baya Ilaahay intii ku dhaawacantay Ilaahay ma aragtay caafimaad ha siiyo intii dhimatayna halgan xaqa habay ku dhinteen jannada fardaws Allah ka waraabiyo farista waa maxsantii anigu waxaan ka hadlayaa caawinaan xaflada waa dhageysanayay malaha Jamaal wuxuu yiri waan u malaynayaa ninka ciradeedu intuu arkay wuxuu yiri xafladu waa xirmaysaa ayaa haddu ceeyo buu ii wacay baan u malaynayaa Jamaalayaal intaa waa kaftan walaalayaal saaxiibayaal adeerayaal ilma adeerayaal runuyeelkaba waa la cadeeyaa calanka buluugga waxaynu ku qoranay shanta Soomaaliya 1948 ayaa Baarliin lagu qaybiyay dalkeena gumeysigii Afrika uu ku qaybsaday waxaa ka horreeyay halka dib ugu noqon maayo halgankii Rooda iyo intii kale ka dambeysay ayay ka sheekeyeen ayaa ka dambeeyay hubinaan xusin bal marka rabaa inaan xuso intii ay jabhada onalef taageersan inay u halganto inay gumeysiga ka baxdo inay xabashida ay ka hoos baxdo intii qabta gacanta taagto wali dad baa ii muuqda mar labaad baan ku celinayaa intii rabta gumeysiga xabashida u raaya inay jabhadu ay ka hoos baxdo oo xurriyadda qaadato oo halka aynu xorowno intii qabta gacanta taagto waa mahadsantiin intii qabta horta xorriyaddu laba shay bay ku timaadaa dhiig bay ku timaadaa xorriyaddu dhiiggiina waa loo daadiyey haddii Soomaaliya ay ahaydna waa loo daadiyey hadday jabhad ahayna waynu daadinay war baabuur makaxaynka dhaan isagaan baasiin lahayn su'aal baan in weydiinayaa hadalkayga dhegeysta baabuur aan bensiin lahayn yaa wadi kara ummadaan dhaqaale lahayn ma gumeysi ma ka hoos bixi kadhaa maxaad ballan qaadeen caawa maxaad jabhada u ballan qaadeen laba shay baa layniga baahan yahay mid waxa weeye waa taageero aad taageertaan oo cod ahaan aad ku taageertaan oo aad u soo bannaan baxdaan oo aad taageertaan ayada iyo madaxdeeda iyo waxay qabanayso aad taageertaan midna waxa weeye sidii Jabuutiba aniga Jabuuti askari baan ahaa $120 baan qaadanayay waxaa layga goyn jiray $8 baa layga goyn jiray 16 sano $8 layga goyn jiray oo lacagtii Soomaaliga dollar ma ahayn lacagtii Soomaaliga ayaa layga goyn jiray anigu waxaan leeyahay leegada xataa markii loo halgamayay gabdhaha halka farfadhiya kuwa la mid ah oo godka ku jira ayaa gobonimadan keenaya rag ma keeninaya waxaa layniga doonayaa walaalayaalow saaxiibayaalow eedooyinow adeerayaalow hadday Soomaali galbeed ay xorowdo war Soomaali galbeed ogaadeen ma laha ugaadeen ma laha ugaadeen waxaa looga baxay halganka looga baxay innaga ceebaysan qabaailka kala ceebaysan oo Soomaaliyeed kuwa jamhuuriyadda jooga ceebaysan waa kuwii dhiibahay oo xabsiga u dhiibahay waa kuwii garow ka dhiibay waa kuwii xamar ka dhiibay waa kuwii baynaba ka dhiibay hadday caawana masaabixeen oo yiraahdeen waxba inima haysano maxaynu ku diideynaa barnaamijka ay wadaan inaynu la fulino onkad wuxuu dawaareeyay abdulucdiis waa meel waxaan u socdaa laba caawina la gudbun kow
inaynu horta aynu isqorno kulligeen aynu isqorno waa kow labo gabdhaha gabdhihii Soomaaliyeed oo leegada ka shaqayn jiray oo kii la xiray xabsi kii la xiray cuntada u geyn jiray oo kii safar u socda gabadha Soomaaliyeed shilin bay qaadan jiraan waa soo gaaray shilin bay qaadan jiray shilinkaas bay ilmahaad iyo ninkeedan ku masruuf jiray nusna waxay u dhiibi jiray leegada ayay siin jiray hadii waqti lagu bixinayo hadii magciisa lagu bixinayo waa kan maxamed ninkii ilaahay maxamed aadan waa kan markaantayaashii ayuu ka mid yahay maxamed aadan odayga halka ka hadlayo halka fadhiyo maxamed aadan inaana kalmad been sheegin waraynu jabhadda nafteena iyo maalkeena iyo murqeena iyo maskaxdeena aynu u horno waynu xoroobayna waynu xoroobaysaa ilaahayna xorriyo madaxda jabhadda waa soo gaabinaya madaxda jabhadda message baan u dirayaa waxa weeye halganka la soo galay saddex shay baan jabhadda uga digaya jabhaddu inkastoo rood ay sheegtay oo aan ku qancay waxa weeye jabhaddu ha isticmaasho South Africa Mandela siduu masaabaxa u sameeyay waa inuu samaysaa haddii maalintii ninka la yiraahdo Mandela Nelson Mandela maalintii uu xabsiga laga soo daayay madaxweynaha loo doortay hadduu dhihi lahaa nimankii cadaanka ah oo dadka gumaaday aan gumaadna u dhihi lahaa awood buu u lahaa laakiin South Africada maanta jilaa maay jirteen ogaada LLF ma jirayso haddaad argoosi bilowdaanin ogaada taa waa iniga digaya waxaan kaloo doonayaa xubnaha ka tirsan halka waftiga oo qaaliga oo ina lafta ka socda iyo xubnaha kale oo halkan sii jooday oo ka tirsan qorsha laylugu caawin karo jabhada lagu caawin karo oo dadku Soomaaliyeed wada qaadan karaan la yimaaday iyo sanduuqii waxa laylugu shubi lahaa aad baad u mahadsantihiin ina laf ha guuleysato Soomaali galbeed ha guuleysato dhammaanteed waxaan ummadda Soomaaliyeed ma aha tan kaliya inaannu u samaynayno waxaas barita hadda NFD ay soo baxdo sidaynu ugu sameynayna waxa way mid walba sidaas baynu ugu sameynayna meel kasto oo Soomaali oo la haysto sidaas baynu ugu sameynayna Djibouti sidaas baynu awrto ugu sameynay xurriyadeena inaa keenay marka waxaan hadalkay ku guunaanadaya Soomaali ha noolaato Soomaali ha midowdo Soomaaliya Soomaaliya Soomaali baa leh waa maasantii asaniya agaaro xidigti bulugo ummad waliba caadiyo dhaqaniyo carre iyo degaaniyo sumad lagu cadeeyo cuud baa u goonya cidifka geeska afrika caynadii samaalo kaxalkii curadadaydo kaan ku caafimaade cudurkayga daweeyo casharkii qur-aankiyo cashar nagu gadeeyo calankii dalkayga calankii dadkayga cirka sare ka walaale cirka sare ka waal axmed guray ma u dhiman ma goqnamin darwiishkii geeyadu madaalada maafkeedin gaamasti Santo
رجلي با ربنا أخبري وتنهي تنهي غضية كالوما كريس نية ربح دنيا رزق دقلي رجل استرو ربط قوية ديو رغضي لي بطشان رو لغرد كتيري رو قعد ناقا شري هكار رالي دي إلا الرافة يو رو قعد بوضي يو خانا ريا كولي يدير خلاق أنا قرير بقالي يمين دارن راس بوضي واتاني روتي بني رغضي Thank you.